السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادا أرديدي شرفت لك سو دوادا عشر كلو حيسالة عشر كينا مانتا ووضا الشيكيسي وحاوضا الشيكيسانا يا لبا أردي وويل بينا وقبر أوكي سو أنكفا إيدي سنو دايلوج أيا إنو بلاو الشيكادة وحودا هاي I am very glad aad baan ugu faraxsanahay glad markuu farxad very aad baan noqonaysaa I am very glad aad baan ugu faraxsanahay to appear inaan ka soo muuqdo in front of this glittering face okay horta wajigan iftiimaya glittering waa shining iftiin okay wajigan iftiimaya hortiis inaan ka soo muuqdo aad baan ugu faraxsanahay I have been tossing and turning in bed sariirta ayaan ku gudgadoomaya tossing and turning waa gudgadoonka qofka markuu hurdo iskala yahay oo sariirta korkeeda uu ku gudgadoomayo I have been turning and tossing in bed for the last 2 weeks labada isbuuc ugu dambeysay because of you adiga dartaa ama adiga sababta may you allow me miyo ogolaan kartaa to air out inaan sheego ama dhaho what I am feeling waxa aan dareemaya ayuu dhahay wiilkii then B gabadhii waxay dhahday I don't have mahayi time waqti to listen aan ku dhageysto you are lamenting words ereyadaada calaalka soo sidaas darteed select for us inoo dooro a topic mawluuc to discuss aan ka wada hadalno or ama show me itusi your back dhabarkaaga itusi maadaama ardayda hortooda taagan yihiin oo practice ay qaadanayaan gabadhii waxay dhahday mahayi waqti aan ereyadaada calaal ku dhageystay topic aan ka wada hadalno noo door adii kale itusi dhabarkaaga iska fadhiiso then marka wuxuu dhahay stop beating the bush jooji qaraaca qaraacaysid duurka to beat the bush waxa laga wadaa macnaha qofkii oo aan rabin in maxaa la dhihi jiray ii sheeg arrintii inuu macnaha toos u abaaro qof macnaha arrintii ka leexleexanayo ama shay ka leexleexanayo markaa aragtid oo macnaha wixii loogu talagalay ma uu wax kale ka hadlayo yaa ereyadaas phrase-kaas la isticmaalaa beat the bush okay stop beating the bush jooji marka duurka qaraacaysid macnaha afaaraha aan loo baahnayn ka hadlaysid jooji and tell me ii sheeg why sababta you still glances at me glance marka waa jaleeco okay fiirada tusaalahaan looking iyo glancing waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye looking waa eegma caadi ah qof markuu ku fiirinayo glance laakiin qofka markuu garab fadhiyo ama markuu saa ku moodo saas aa usii jaleecaysid dib aa usii fiirinaysid yaa waxaa lahaa glance okay still waa ku xadid marka okay still xaditaan caadiga waaye marka still glances marka israacan waxay noqonaysaa eegma ku xadid ama jaleecma ku xadid marka wuxuu dhahay tell me ii sheeg why you still glances at me waxa jaleecada igu xado ama aa isoo fiiriso macnaha si xatooy ahaana at me aniga during the lesson xilliga lagu jiro cashirka then B waxay raadeen I am here halkan waxaan u joogaa to gain inaan faa'iido knowledge cilmi not ma ahan to listen to inaan dhageysto someone qof who kaasoo doesn't think aanan ka fikrin beyond wax dhaafsiisan stomach calooshiisa calooshii u shaqeysta macnaha qof aan ka fikiraynin waxa calooshiisa dhaafsiisnayn mustaqbal aan rabin waxba aan rabin okay haduu dhirgo bas intaas ku filan tahay and have in mind that maskaxdana ku hay I know inaan ogahay that you ruin inaad burburisid waa macnaha ficil oo ah ii sheeg simple present way qofka macnaha burburiskaas markastuu sameeya inaad burburisid the future mustaqbalka of innocent ladies gabdhaha aan waxba galabsan kuwaasoo trust you ku aamina then wiilkii wuxuu dhahay I can understand waan fahmi karaa why you are jumping up and down sababta kor iyo hoos ugu boodaysid waan fahmi karaa macnaha waxa u boodboodaysid waan fahmi karaa and you are given waxa lagu siiyay a false information from me akhbaar been ah oo bug ah oo aniga igu saabsan yaa lagu dhiibay and all what you are saying dhammaan waxaad dhihaysana is here say waa maqal oo dheh okay inta ayuu cashirku egyahay ka faa'iideysi wacan online kana ugu socdaa physical class kana bacdul ciidan bilaawayna insha Allah nagu soo biira page kana si share gareeya cashiradan asxaabtiina u si share gareeya aad u mahadsantiin